xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa Khamiistii sheegay in wadahadallada dib loogu soo nooleynayo heshiiskii nukliyeerka ee Iran uusan weligiis socon karin. Hadalka Blinken ayaa yimid intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo uu la qabtay dhiggiisa Kuwait, Sheikh Ahmed Nasir Al Sabah, intii uu ku guda jiray booqashadiisa Kuwait si ay wadahadallo rasmi ah ula yeeshaan. Master Blinken wuxuu yimid Kuwait maalintii Arbacada wuxuuna la kulmay Amiirka Kuwait, Sheikh Nawaf Al Ahmed Al Sabah. Hadda waxa naga go'an diblomaasiyadda, laakiin hawshan weligeed ma sii socon karto, ayuu yiri isagoo carabka ku adkeeyey in kubadda ay taalo maxkamadda Iran. Blinken sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisu uu muujiyey niyad wanaag iyo rabitaan ah inuu ku laabto ballanqaad guud oo ku saabsan heshiiska nukliyeerka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu arki doono haddii Iran ay diyaar u tahay inay qaadato go'aanada laga maarmaanka ah si ay ugu laabato hoggaansanaanta heshiiska. Bishii Abriil, Maraykanka iyo Iran waxay wada hadallo aan toos ahayn ka bilaabeen magaalada Vienna, iyagoo u sii maraya gobollada kale ee heshiiska caalamiga ah ee 2015, kaasoo ka hor istaagaya Tehran inay hesho bamka nukliyeerka. Wadahadalladan ayaa looga gol leeyahay in lagu badbaadiyo heshiiskii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo keligiisii dalkiisa uga saaray 2018-kii, iyadoo laga jawaabayo kabixitaanka Maraykanka ilaa iyo 2019-ka. Iran waxay si tartiib tartiib ah u bilowday inay dib ugu laabato xushmeynta inta badan waajibaadka asaasiga ee heshiiska. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey inuu diyaar u yahay inuu ku soo laabto heshiiska haddii Tehran ay ku soo noqoto ixtiraamida xayiraadaha saaran ee barnaamijkeeda nukliyeerka. Wadahadalladii aan tooska ahayn ee u dhexeeyay Tehran iyo Washington si loo soo nooleeyo heshiiskii nukliyeerka ayaa la joojiyey Juun 20, laba maalmood kadib markii Ibrahim Raisi loo doortay madaxweynaha Iran. Hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Ayatullahi Cali Khomeini ayaa sheegay Arbacadii in khibradda ay cadaysay in aaminaadda reer galbeedka aysan shaqaynaynin. Khomeini ayaa ku tilmaamay wadahadallada xiga ee ku saabsan gantaalada Iran iyo arrimaha gobolka, halka Tehran ay si isdaba joog ah u xaqiijisay diidmadeeda in heshiiska lagu daro wax kasta oo aan nukliyeer ahayn.